shirkadaha digaaga ayaa kulan ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa ku sheegay in ay midoobeen waxayna kulankaasi kaga hadleen hawlaha ballaadheen ee u yaala ee ah in ay dadkooda iyo dalkooda u sameeyaan cunto ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay Cabdirashiid Haybe waxaanu faahfaahin ka bixiyay siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ee ku wajahan cunto u yeesha dalkani oo ay kaga kaaftoomaan cuntada dibadda looga keenayo waxaanu awoodnay inaan ku filanno wax soo saarkii beedka ee baahida dalka tira ahaan iyo tay ahaan wax la hubo wadankii uu keenay ee digaaga aanu hayna maanta wadanka gudiisa aan ku dhaqayna 140 kun xabadood wax ku dhawdhoweey waxa Soomaalin walba dhalaya dalka iyo dadkana ku filan hadii loo baahdo wax ka sii badan aan diyaar u nahay inaanu sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay Saadiq Sheekh Ismaaciil oo isaguna ka mid ahaa mulkiilayaasha shirkadaha beedka digaaga waxaan halkan ka sheegayaa inaan anigu ahaa yani qofkii ahaa ee dibadda ka keeno beedka soo dejin jiray importerka ahaa yani ugu yaraan bishii waxaan soo dejin jirnay container ama laba container wax naga bixi jiray $100 baad dalka dibadda uga bixi jiray. Fillaahi alxamdu hadda wixii waxay ku soo baxaan dalka gudihiisa waa dadaalay. Hadda wadanka waxa ka jira Boorama poultry baa ka jira, Hargeysa waxa ka jira 4 poultry baa ka jira, Burcaan 2 baa ka jira. Wuxuu sheegay Cabdirashiid in ilaa 140 kun waxba soo baxaan, way ka badan tahay 140 kun. 140 kun waxay ka badan yihiin baahidii dalka. Sida walaalkay Cabdirashiid sheegay, waan u dhoofinay, waxaan u dhoofinay Jabuuti, Puntland waan u dhoofinay. Marka waxaan doonaynaa oo ka codsanaynaa maadaama aanu badbaadinay laba arrimood oo ah lacagtii adkeyd oo aanu dalka u badbaadinay iyo caafimaadkii dadka oo aanu ilaalinay oo wax farasha aanu halkan ugu abuuray in cid kasta oo ama shacabka ama dowladdii ay naga garab istaagto si naloo dhiirigeliyo inaan halkan horay uga sii socono oo aanu ugu gudubno qaybihii kale digaaga. Guntiyo gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee shirkadaha digaaga Cabdillaahi Cabdi Jaamac waxaana hadaladiisa ka mid ahaa. Muddo dheer bay qaadatay falanqayn dheer kadib arrinkaas waxaan ku guuleysanay runtii inaan midowno si markaa aanu magaraansa suuqii ku midowno wax soo saarka ku midowno iyo magaraansa wada shaqaynta xagga xukuumaddana ku midowno. Waxaanu jeclaa inaan dowladda Soomaaliland la shaqayno kana codsanayna taakulayn fara badan inkastoo ay taakulayn fara badanna siiyeen oon aada ugu mahadcelinna runtii wasaaradaha ay khusayso sida maaliyadda wasaaradda xanaanada xoolaha aanu taakulayn fara badan ka helay aada ugu mahadcelinno wasiirada iyo xukuumadda guud ahaanba waxaanu jeclaa weliba intaa ka badanba in nala taakuleeyo dhinacyo badan oo ay ka mid tahay for example runtii waxa dhib weyn naga haystaa waxaa ka mid a raashinka waxaa ka mid a dawooyinka markaas arrimahana waxaan jeclaa inaan masha allahu kala hadalo dowladda waxna nooga qabato wadanka waxaanu kusoo kordhinay runtii wax soo saarkuna wax muhiima dowladduna yani ahmiyadda siisa bay ka mid ahayd siyaasadda dowladda in la dhiirigeliyo specially wax soo saarka gudaha wadanka oo magaraansa la yareeyo ku xidhnaanshaha waxaan dibadda laga keenay la soo dejiyo Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa.